suuqyada waaweyn ee magaalada muqdisho ayaa maanta u xiran canshuurta ay soo rogtay wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka ee soomaaliya sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo ku sugan suuqyadaasi ganacsatada ku sugan suuqyada magaalada muqdisho ayaa sheegay in ay soo saareen go'aan shaqo joojin ah oo ka bilaaban doona maanta taasi oo muuqata in ay dhaqan gashay maanta maadaama ay albaabada u laaban yihiin dhammaan goobaha ganacsiga ee caasimadda magaalada muqdisho suuqa weyn ee bakaaraha waxaa xiran dhammaan goobaha ganacsiga waxaana hor fadhiya ganacsatadii iska lahaa iyagoona sheegay in ay doonayaan in laga dhageysto tabashadooda qaar ayaa tilmaamay in markii horeba ay cabasho ka ahaayeen ciidan ka tirsan dowladda oo ka qaadaya lacago isla markaasina ay gudbiyeen cabashadooda haatanna loogu sii daray culays kale kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet